oo markaa laamtu waxa ay noqon doontaa filiya tawkiid, macnaha annaaru awlaak, naar baa kugu awlaysan oo kugu haboon. Awlaa lahum daacatun macruuf, waxa markaas nasku uu tilmaamayaa oo kale waa loogu celiyay afar jeer, awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, naar baa kugu haboon oo iyadaa kugu haboon. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin awlaa laka macnaheedu waylun laka oo kale weyn, halaag baa kuu sugnaaday. Laba jeeraba mid kasta ha la yidhaahdee macnuhu waxa weeye yabo, kuul darro iyo cadaab iyo cadho ilaahay uu yabohay ka noocana ko, haddii uu ilaahayna xarigka ka goostay ibliisna ku xidhiidhsaday, waxaasaa ilaahay uu yabo. Annaaru awlaa laka fa awlaa, haddana fahiya awlaa laka uma awlaa laka fa awlaa, afartaa jeer baa ilahay ku celiyay. Qaarkood waxay leeyihin intaad nooshay halaag baad leedahay, marka aad gasho qabrigana halaag baad leedahay, markaad qiyaamaha timaadana halaag baad leedahay, markaad naarta gashana halaag baad leedahay. Afartaa jeer bay kala qaabilsayn afar. Si kastaba ha yidhaahdee, nin guuldarro weyn ilaahay ugu yabohay oo balaaya googoysuun dhe, alla waxa uu ayaxsabu linsaanu, ma wuxuu malaynayaa qofkan gaalka ilaahay dafiraa an yutraka sudan, in laga tegayo sudan iyada oo la iska weydaaranayo oo aan la xisaabinayn, iyadoo sudan macnaha wax sheegaysa iyadoo la xisaabinayn. Alam yaku, miyaanu ahayn nutfatan candhuuf, min maniyin yumna, biyo yaroo lasoo daynaya candhuuf in yaroo ka ahaatay, min maniyin biyo xaggood yumna lasoo daynaya oo aabbaha iyo hooyadii ka imanaya, miyaanu taa ilaahay ka abuuray. Uma kaana calaqatan, xinjir buu noqday, fa khalaqa ilaahay baa abuuray, fa sawaa wuu dhammaystiray, fajacala minhu wuxuu ka yeelay azawjayni laba isku lamaan, adakara waluntaa labkiiyo dhadigii, alaysa dalik, ilaahaasi miyaanu ahayn biqaadirin mid kara, calaa an yuxyiya almowta, inuu soo nooleeyo kuwa dhintay. Markaa waa in la yidhaahdaa siduu nabigu noo jideeyay calayhi salaatu wasalaam, bala na waa karaa ilaahay. Halkan aayaadkan ilaahay waxa uu kaga warramay qofkii gaalka ahaa ee aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo doono. Qofka muuminka wuxuu garanaya halkuu ka yimi, muxuu ahay jirtan yar iyo intan uu ka yimi, wuxuu ku socdaa inuu ilaahay ishortaago, wuxuu abuuran yahay inuu ilaahay raali geliyo ifka. Marka erayga sudan waxay tilmaamaysaa macno la-aan, waxay tilmaamaysaa xisaab la-aan, waxay tilmaamaysaa camal, iyadoo camal laga sugaya aanu jirin. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan, ma wuxuu maleeyey ka sidan u dhaqmayaa in uu ilaahay aanu xisaabinayn. Alam yakun nutfatan min maniyi yumna, miyaanu ka candhuuf yar ka samaysay min oo mani, macnaha waa taa aabbaha iyo hooyada ka imanaysa, yumnaana waa lasoo daynaya, waa candhuuf yar hooyadii ka timi yaabi. Macnaha nutfadu waa xayawaanka aadka u yar ee kasoo booday aabbaha, ee weliba manidan ka timid oo dhan ma ahee min say tusinaysa, waa tabciid nutfa alxayawaanu lmanawi baa la yidhaha. Maniyin, min maniyin, macnaha intuu aabuhu soo daaya wax yaroo kamidoo microscope-ka ama micharka lagu arkayo qalabka wax weyneeya, kaasaa ilaahay u kaabuuray. Kii hooyada oo iyaduna kusii sugaysa riximkeedana waa ku daray, dabeetana riximkay saa kusii gaadheen, dhunta intay mareebay saa kusii gaadheen. Innaa khalaqnaa linsaana min nutfatin amshaajin, waa laba isku dhex jira. Calaqa waa damun saqiirun yacliqu bijidaari raxim, wuxuu noqday dhiig yar oo ku dhegay riximkii hooyada oo isaguna u diyaarsanaa gidaarkiisa saa ugu dhegay, kaasaa calaqa lagu magacaabo. Qofka weyne kibraya laleeya tamaba uu islulayaa uu isqaadqaadaya, waa kaa weyn, saasuu qur-aanku uga waramay. Waa cajaa'ibta uu leeyahay caalamul arxaam, riximka hooyada, iyo cajaa'ibta uu leeyahay qur-aanku ku sawiraya. Waa adigaasoo tiifiyada iyo qalabka warbaahinta markaad ka eegta gaalada dadka muslimiinta hubka waaweyn u haysta ee madaxdooda ah, markay shirarkooda imanayaan iyo markay jeedinayaan lagjarada iyo khudbadaha ee loo sacabaynayo ee brotokolaadkooda lagu qaabilayo, waxa aad moodaa inuu cirkiiyo dhulka kala hayo isqaadqaadka iyo kibirka ka muuqanaya. Markaad kuuldarrada insaanku uu leeyahay baa
iyo wuxuu yahayba isagoo iskaranayn baa nasku uu tilmaamaya. fajacala minhum zawjayni dakara waluntha, ilaahay baa ku tilmaamaya awooddiisa. bal hadda waxa ayaad buu soo maro dhiig nutfo iyo calaqo iyo waxaas usoo ahaayay lab iyo dhadig baa ka samaysmay, waa laba isguursanay, waa laba kala tarmay. saasay sunnadii ku socotay, calamka saasuu ku faafay. alaysa dalika biqaadirin, ilaahaas miyaanu ahayn mid kara. alaa lagu weydiiyey calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inu soo noolay falugsaale. marka waxaa sunnaa inaynu idhaahna balaa, balaa innahu calaa dalika qadiir, ilaahay taa waa karaa, inuu saa usoo noolaya uu karaa tabaaraka watacaala. wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.